هارورك يجلد يدغرت يبسبس هو يوين حنو صنايا وانتي كرنا خاطرتا اوكي هاي مانتا دغمدنا سوق صدى عادي عاد بنقوم هنغنى جامعه وين برعو يا مركي افراد ديغان هذا ميغا كو ده برنامج هاغو ما قدرت وان هيلثي واسكا كاشنيان كليدها كلا دوان عافيماتكا داتكا كليد حنانه حولها كليد ديغانكا يا بيرها برنامج كان او اي سي ودا تشريسكا كاشنيان كليدهاني ايا لاغو داوين دونا داتكا حولها يا وعي غلينتا ديغانكا وانا برنامج كان كفايديسان دونا داتكا كونول ميغا halkani waa deegaanka suuqsade ee degmada Sheekh oo maanta ay kulliyadahan iska kaashanay One Healthy ee jaamacadda Burca ay gaareen iyagoo ka bilaabay daaweynta dadka xoolaha iyo wacyigelinta deegaanka isla markaana dadka lagu tusayo faa'iidada ilaalinta deegaanka iyo barashada dhulka waxa kale oo lagu daawayay oo lagu baaray dad tiro badan iyo xoolo hormoodka kulliyada xaranada xoolaha Dr. Ahmed Saciid iyo qaar ka mid ah macallimiinta kulliyadaha beeraha iyo deegaanka ayaa ka warbixiyay baahida ballaaran ee dadku u qabaan caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo beeraha iyo sida ay dadku uga faa'iideystaan barnaamijkan ee maanta way taariikhdu tahay 16 bisha 3aad 2023 waxaanu joognaa tuulada suuqsade oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil anagoo ah koox ka socota jaamacadda Burco oo isugu jirta kulliyadaha caafimaadka xoolaha caafimaadka dadka kulliyada beeraha iyo deegaanka ujeedka socodkayaga oo daarana hawlgal lagu gaarayo meelaha ka fog magaalooyinka aqoonta wax soo saarkeedii lagu gaarsiinayo oo loogu magacdaray One Health ama caafimaadka oo la mideeyay kuna cusub dunida iyo jaamacadda Burcoba hawlgalkan ayaa waxa uu hoos yimaada programka aan soo sheegnay ee One Health haddaan sharaxaad ka bixiyo programkaas waxa uu yahay waxa hadda la ogaaday aqoontii qaybsanayd ee u qaybsanayd caafimaadka xoolaha iyo dadka barashada deegaanka in ay macno weyn ku sameeyayso haddii la isu geeyo maadaama oo deegaanka uu ka soo gudbi karo xanuuno una gudbi karaan dadka iyo xoolaha sidoo kale xoolaha ay dhibaato u keenayaan deegaanka xanuunada xoolaha ka gudbaana ay u gudbayaan dadka dadka laftoodu ay saameynayaan deegaanka iyo xoolahaba waa wax isku xidhan oo aan kala bixi karin sidaa dareedeed baa dunidu waxay u guurtay aqoontii qayb qaybsanayd in la mideeyo one programna laga dhigo marba meesha ay mushkuladu jirtana xoogga la saaro ilaa iyo iminka la dejiyey in degree koowaad lagu qaato culumta loo yaqaano One Health degreega labaad ilaa degreega saddexaad jaamacadda Burco hawshan in mudaabay deegaanada ku dhowdhow gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin deegaanada hoostaga gobolka Saaxil ay ka waday hawshan waana hawl macno weyn samaysay oo wada shaqayn iyo midow aqoontii la mideynayo ah waxaanu nahay team ama group ama koox ka wasocda barnaamijkii loo jiray One Health waxay ka kooban yihiin tusaale ahaan qaybtii caafimaadka xoolaha iyo qaybtii caafimaadka dadka ama bulaadanka iyo qaybtii deegaanka iyo beeraha marka kooxdayda maanta waxaanu nahay qaybtii ka wasocotay beeraha iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaan joognaa magaalada suuqsade runtii oo ah meelaha ugu faca weyn ee beeralayda maanta waxaan iswaydaarsan aqoonsiwaarsi ka bacdi isla garanay inaanu ka wareysano odayaasha deegaanka ama magaalada muhiimadda ugu badan ee aan doonayno inaanu ogaano ama aan hadda nahay jaamacaddii Burco qaybtii beeraha iyo deegaanka waxaan doonaynaa inaanu ka wareysano caqabadaha hadii jeer ka hor yimaada xilliga ay beeranayaan halkan maanta magaalada suuqsade ee ka mid ah gobolka Saaxil waxaa ku sugan ardaydii jaamacadda Burco iyo dhakhaatiirtii jaamacadda Burco waxaanu sii wadnaa barnaamijkii One Health oo aanu marayno degmadii Afraad maanta anagu ah kulliyadda veterinary-ga xanaanada xoolaha halkan waxaanu kula kulanay xoolo ka duwan xoolihii hore magaalooyinkii hore kulamaanaan kulmi jirin lo'da oo kale halkan maanta waxaanu ku daweynay xoolahan ku daweynay ka mid ah lo'da kaasoo runtii markii aan isweydaarsanay beeralayda halka ku joogta aqoontii iyo waxa weeyaan aragnimadii ay iyagu deegaanka u hayeen anaguna runtii aanu dee u soo jeedinay tirooyin runtii iyagana anfacaya waxyaabaha ay nagu yidhaahdeen number 1 dalagyadan beerna waxa ka mid ah bay yidhaahdeen dalagga waxa weeye hadhuurka oo qaybiisa kala duwan hadday noqoto waxa weeye masengaha cilmi jaamaca kala yiraahaa nukhliga
وحويه بيدوابيقة أو كرنتي الدنيا يعني أنت بدل بيرتانا قلبت كان لقى بيرتو أصدق بالولا سيدو كلام واحد بيرنا يعني أنت لقيت كله and وحويا سيدو بس بس كوك كله تمان ده كل ده حب حبك بصرشة يديكرت عرق الله ما شاء الله جسك كه يستاب بير اللي ده هدي سير كي تهاي هدي رجيش كام غراب كي تهاي تاو حدير إن أنا نوع نكور السنعي impactiga oo ku yee ku keenaya sir quality-ga ama sirka xun ee marna inta biqlo mar labaadna dib carada aan ugu soo baxayn soil pollution ka maxay soo leeyahay ku kow yahay aan waraabkaas oo iyaguna galeriski wixii ay sameeyaan oo maadaama yahay ay ku sugeen iyagu waraabkoodu yahay waraabka quriyate cirka ka imanaya roobka cirka oo ka imanaya ku xirin yihiin si noo sheegeen ay soo jeexaan kadibna daadadka ay u soo furaan aan waxaan inta badan aanu kala sheekaysan qaabkii ay waraabka ugu soo jeexi lahaayeen qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay barnaamijkan ay iska kaashanayaan kulliyadaha caafimaadka deegaanka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee Burco ayaa u mahadnaqaydeen bilaashka ah ee soo gaarsiisay jaamacadda Burco waxaana barnaamijkan ku lamaana qaybinta timir la siinaya dadka taagta daran anagoo ah mas'uuliyiinta deegaanka suuqsade waxaanu halkan ku soo dhaweeynay dhakhaatiir حق بيرها حق حولها حق ضدك ونقوم بجامعة برعو وآدي آد نقوم بهنين إماتن كودة ضدك هنا آدي آدو دوينية حولنا آدي آدو دوينية ديجان كي سيد الله إلا شان لها إيا بيري هنا ضدك آدي آد علمي بدن وسيي هل كان وحانو كغا فايدني شاي باردو يا حنونو دي قودة ضدك هيي ودوسي بلا شان لو سيي أديك في عن ولوف ليي حوله هنا تدكي لوجا فايدة أو يدنا حوله أبارته إيو حنونا ضاي سوق درسمين يجينا لنو دويي تيم كامر كاسد حقيبو سوق شراء جامعة دبر عكيمي بوخش هذا إنه سو بوخدين وراه كوره إنت هاي نجور بحنا يان عادي يا أذبان ووس ووم هذا اللي إنه وحنو أنو كعثينا هدي دنيا شاهي هذا الخيج مغلية ما مو خيج باركية بیروی وام نو نقدی هدیه چرا بیروی دوم اسکه باهی بدنت حرایت داشت روب که روب حرایت داشتم با آن و حنوم صبح مرکا حلگی و حل بیروی نوون چوگنا اما چه معدن نقطه اما وسیاره دن نقطه اما نوع دوتن نقطه و حنو کعد ثینه و حین و حنا تریکره دمانت هود اینه و حنا تران چه معد برعه enogayimi ya balaaran ee isku jira qaybta xoolaha qaybta dumarka dadka ee beeraha aad iyo aad baan u salaamina aad baan wal soo dhaweynina aad iyo aad baan u salaanay ugana faa'iideysanayna hooyooyin xanuunsanaya oo aan tagi karin dhakhaatiirta oo ka helay maanta degmadeena suuqsade aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna xagga siirkan ku horeynaya markii hore siirka hore aan beeri jiray مسنجال هاي قلبي دي هاي بوي دوال هاي إن علمي شامع لها إمك سيارة حن باي مات وحن ده سير باي هاي نوتة سمع سب باي مالا يه هيدا أنا وحن سيو على وحن نوكيني وطني دي شيء كيانو وحن بدو ثمانة يه والله يك أنا حب مارك يا أمبيرة جا ثمانة ده دلو هيرو دوم من دوم نقطة حب كنا وحن نقطة من دوم من دوم كور كاوة بس يا أصلح هيرو بريكا قاتي أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها